waxa muhiim ah meesha loo socdo iyo ujeedooyinka laga leeyahay diiwaangelinta taasoo waxa ugu muhiimsan ay yihiin askari kasta oo ka tirsan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed inuu mushaaraadkiisa iyo xuquuqda uu leeyahay uu ku helo hab account ah taas ayaa gundhigu ah meesha loo socdo iyo ujeedooyinka dabcan ay soo bilowday maxuu ahaa ii sheegay hawshan ay u bilaabatay ayuu hormuud u ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaal Soomaaliya meel fiican uu soo gaaro runtii waan ognahay aqbado badan iyo culaysyo badan way jirayaan sababtoo ah waxa lagu shaqeynayo waa system systemkaasna waxyaabo qaladaad ah iska imaan kara taasna waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala aidana waqtiyada dhow in la xaqiiji doono oo maxuu ahaa ii sheegay la sixi doono waxyaabaha yar ee ka qaldan laakiin runtii waxaan dhihi karnaa boqolkiiba sideetan waxay noo soo gaartay meelo macquul ah noo soo gaartay meelaha dhiman iyo maxuu ahaa ii sheegay culalka dhiman waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala aidana inay si habsami leh oo wanaagsan ay ku soo dhamaadoonto taasoo marka ugu dambeysa guul ku dhamaadoonto.